waxaa lagu eedeeyay dilal xarig musuq afduub af qabasho ku-tagrifal iyo wax kasta oo lagu tilmaamo kutumasho sharci golaha wasiirada soomaaliya ayaa shanta january ka mariyey hindise sharciyeedka hay-ada nabadsugida qaranka afhayeenka xukuumadda farxaan maxamed jimcaale ayaa sheegay in hindisahan isaga uu hay-ada nabadsugida qaranka kadhigayo mid uu sharcigu ka sareeyo agaasimaha nisa mahad salaad ayaa golaha wasiirada xukuumada federaalk soomaaliya uga mahad celiyay ansixinta sharcigan waxauna labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk somaliya ka dalbaday inay ansixiyaan sharcigan si hay-adu ay si hufan howlaheeda uqabsato si ugub ah hindisahan kama iman mid kamid a wasaaradaha dalka laga yaabee inaad ka fikirayso wasaarada amniga aan ku sheego wasaarada ma soo gudbin hay-adda ayaa si toos ah ugu gudbisay golaha wasiirada iminkana baarlamaanka ka dalbanaysa in la mariyo tallaabadan ayaa ka hor imaanaysa dadaalada lagu doonayo in ciidanka dowladdu ay noqdaan ciidan hoos yimaada maamulka rayidka ah wasaaradaha tusaale ahaan hay-adan waxay ahayd inay hoos timaado wasaaradda amniga haddaba hindisahan ma waxa uu muujinayaa in hay-adda sirdoonka qaranka ay sharci darro ku shaqaynaysay intii ay jirtay welina ay ku shaqayso maxay xilligan dheer u qaadatay sharciyeenta hay-adan sideebayse ku aasaasantay markeedii hore su-aalaha iyo kuwo kale ayaan uga jawaabi doonaa barnaamijkan sawirka guud woanigoo ah maxamed cabdi xaraare haddii aan dib u eegno hay-adda sirdoonka qaranka ee soomaaliya waxa ay muddo dheer xudun u ahayd khilaaf soo noqnoqda oo u dhaxeeya madaxda ugu saraysa ee dalka soomaaliya ay ugu dambeeyeenmn maxamed <muchamad> cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo labada kun iyo kob iyo labatankii ku murmay maamulka iyo maaraynta ka ka e hay-adda kadib kiiskii muranka badan dheliyay ee ikraan tahliil oo ahayd sarkaal hay-adda ka tirsanayd ka sida ilo badan ay sheegeen oo ilaa iyo maanta aanan raq iyo ruux midna lahayn markii ugu dambeysay muuqaalo kaamirooyinka qarsoon ay qabteen ayaa muujinayay in lagu qaaday gaari ay hay-addu lahayd inkastoo u agaasimiyey hay-adda xilligaasi fahad yaasiin mar dambe uu waraysa dad badan ka fajiciyey ku sheegay in aanay ikraan sarkaal hay-adda ka tirsan weligeed aanay noqon dowladdii ka horreysaee uu hogaaminayay madaxweyne xasan sheikh maxamuud sidaas si lamid ah khilaaf ayaa u abuurmay kadib markii ra-iisul wasaarehii xilliga cabdiweli sheikh axmed uo xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugida cabdulahi maxamed cali sanbalowshe dhowr iyo labaatan sano ka hor marka augosto un sayhaki hay-adan waxay xuddun u ahayd dalabaadkii ay wateen odayaashii maanifesto oo doonayay in la kala diro hay-addan madaxweyne maxamed siyaad bare ayaa xiligaasi ogolaaday inuu kala diro hay-adda dabcan hay-adaha dawladda ayaanan xilligaa wax badan ka dambayn oo dalkii oo idil ayaa xilligaa waxa uu galay xaalad adag jiritaanka hay-adda sharci baarlamaan marna si toos ah weligeed uma marin nise waxaa markii ugu horaysay lagu unkay xeer lagu magacaabo namber afar iyo toan oo soo baxa usaaaoiyotoddoatankii kaas oo ay soo saareen golihii gacaanka sare islamarkaana uu saxeixay guddoomiyihii golaha maxamed siyaad bare n s s ayaa xilligaa loogu wanqalay iyadoo laga soo gooyey taliska booliska dhismaha hay-addan waxaa gacan weyn ka geystay midoobii sofiyedka oo qalabayn hubayn iyo xirfad dhisidba u sameeyey hay-adda surdoonka ruushka ee k j b ayaa ilaa iyo xad laga soo minguuriyey waxay ahayd xilli midowda sofiyetku oo doonayay inuu galaangal badan ku yeesho wadamo badan iyadoo lagu jiray bartamihii dagaalkii qabooba dalalka xilliga uu midooda sofiyetka u sameeyey hay-ado sirdoon waxaa ka mid ahaa dalka afgkhanistan oo si lamid ah sida soomaaliya loo yegleelo hey-adoodii sirdoonka oo lagu magacaabi jiray khaad oo dhowr jeer oo dambe magaceedii iyo sharciyadeediiba lala bedelay xiliyada is-bedelayay afar iyo soddon sano kadib markii hay-addan la yegleelay labada kun iyo afartii markii uu socday shirkii dib u heshiisiinta hogaamiyyaasha soomaaliya uga socday dalka kenya waxaa la go-aamiyey in hay-adda dib loo howlgeliyo halkaas oo lagu saxiixay axdi qarameed sheegaya in dhammaan hay-adihii dowladdii hore oo ay nise ku jirto ay howlgelayaan si waafaqsan u howlgelayaan si waafaqsan axdiqarameedka dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta lagu dhaqmana waxa uu sharciyeeyey jiritaanka afarta ciidan ee dowladda milatariga nabad sugida booliska iyo asluubta sidaa ayuuna u kala hormariyay waxa uuna qeexayaa in loo sameynayo sharci ay ku shaqaynayaan waxaa qodobkiisa boqol lix iyo labaatanaad farqadiisa lixaad ku xusan hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita waxaa kor meeraya oo kontroolaya hay-adaha rayidka oo u dhigan inay ka hoos shaqaynayaan hindisahan halkan ayuu kasoo jeedaa marka hore waase halka ay dooda ugu mudan ay dadka qaar ka keenayaan mahay-ad cusub oo sharci cusub leh ayaa la dhisayaa mise jawaabta koobani waa maya haddiise aan faahfaahiyo oo aan axdiqarameedkii aan soo xusay iyo qodobada dastuurka kumeelgaarka ah ee aan kor kusoo sheegay aan ku kaba hindisahan cusub qodobkiisa afraad oo ka hadlaya dibu dhiska hay-adda farqadiisa afraad waxay u qoran tahay sidan hay-adda waxaa kusoo wareegaya mas-uuliyadda dhammaan shaqaalihii hay-addii sirdoonka ee nabad sugida qaranka ee sharcigan hortiis shaqaynaysay sidaasoo kale hay-adda waxaa kusoo wareegaya dhammaan hantida guurtada ah iyo tanma guurtada ah farqadda shanaadna waxa ay leedahay hay-addu waxa ay yeelanaysaa shakhsiyad qaanuuni ah waxayna u gudanaysaa shaqadeeda iyo waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan qodobkani waxa uu muujinayaa inaanan hay-ad cusub la dhisayn ee dib loo dhisayo mid jirtay islamarkaana loo sameynayo sharci xiligan ku habboon oo la wareegaya xumo iyo samo sannadihii ay hay-adu soo martay dibse aan kuu celiyo mar kale haddii bilowgii hay-adan toddobaatamaadkii ay ahayd gacanta dheer ee muquniso mucaaradka islamarkaana xoojisa xididada xukunka markaa jiray labada kun iyo afartii kadib hay-adda waxaa ka hor yimi xaqiiqooyin iyo waa cusub waxaa ku hor gudbanaa kala qoqobnaan bulsho dowlad dhexe oo tabar daran ama tabar yar faragelin shisheeye iyo la dagaalanka arkagixisada kaas oo noqday howlaha ugu badan ee casrigan qabtaan hay-adaha sirdoonka guud ahaan caalamka ha yeeshee ku dhowaad labaatan sane kadib markii hay-addan dib loo yagleelay magaceediina la bedelay tusmooyin kala duwan o aqoon yahan siyaasi shicib iyo sharci dejiyeenba masuugeen ayadnayaa hay-addan lagu riixay shantii sanno ay ugu dambaysay waxaa lagu xasuustaa xilliyo kala duwan oo ay hay-adaha xuquuqul insaanku gaboodfallo iyo afqabasho ku eedeeyeen wariyaal ayay qaarna xirxireen qaarna baraha bulshada fariimo ugu direen inay baaris dembi ku hayaan haruun macruuf ayay mar twitterka u dhigeen fariintan shaashada idinkaga muuqatay iyagoo sheegaya inay ku raad joogaan madaxweynaha iminka xilka haya ayaa ka mid ahaa dadkii ka dhiidhiyay fariinta oo isna yidri bacsiga siyaasiyiinta iyo wariyaasha waxa uu ka dhigan yahay ansha xumo iyo kalitalis aan ku habboonayn dal dimuquraadiyad doonaya kenna oo kale haddii aan koobo nuxurka hindis sharciyeedka ay golaha wasiiradu marayeen baarlamaankana yaalla waa in marka hore la sharciyeeyo hay-adan si waafaqsan xaladda dalka ka jirta federaalaynta dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka in la dhimo ciidanka hubaysan ee hay-adda ka howlgala laakiin weli waa hay-ad aanan hoos iman inaba wasaaradaha dalka agaasimaha guud ee hey-adda golaha wasiirada ayaa soo jeedinaya magacaabistiisa kadibna waxaa magacaabaya oo xeer madaxweyne ku magacaabaya madaxweynaha si madax bannaan ayuu agaasimuhu howlihiisa u gudanaya ogobey si ka duwan madaxda kale ee ciidanka waa agaasimi halka kuwa kale ay yihiin taliyyaal tusaale ahaan taliyaha ciidanka xoogga taliyaha booliska iyo taliyaha ee asluubta ku darso agaasimahani waa kan sirdoonka ee malaha ku-xigeenno halka taliyyaasha ciidamada kale ay leeyihiin ku-xigeenno taasoo dhalin kartaa in awoodda hay-adda sirdoonka ay mar walba ku wurursanaato gacanta agaasimaha ma isku kaa saaran yahay sawirka guud